Assalamu alaikum. Halkani waa kanaalka Cabdicasiis Boodle. Weliga ma maqashay Fidel Castro, hogaamiyihii dalka Cuba? Fidel Castro 1962 ayuu dhashay, wuxuuna ka dhashay qoys tijaar ah, wuxuuna ku soo barbaaray nolol raaxo leh. Hase yeeshee aad ayuu ugu soo horjeestay nolosha, waayo waxa uu arkay dhibaatada haysata malaayiin reer Cuba ah. Fidel Castro waxa uu qaatay nidaamka shuuciyadda oo uu u arkayay inay cadaalad iyo sinaan u keeni karto fuqarada reer Cuba. Fidel Castro waxa uu aasaasay jabhad la dagaalanta nidaamkii antigoosadka ahaa ee dalka Cuba ka jira 1950-kii. Muddo ayuu dagaalamayay, mar ayaa la soo xidhay isaga iyo walaalkii ka yaraa ee Rauf. Hase yeeshee muddo kadib waa la sii daayay, halgankii ayuuna isag iyo walaalkiiba halkii ka sii wadeen. 1999-kii ayuu ku guuleystay inuu xukunkii kala wareego madaxweynihii xilliga Cuba hogaaminayay ee raacsanaa nidaamka Mareykanka. Mareykanka ayaa dagaal aan kala go' lahayn ku qaaday si ay u ridaan Castro. Iskuday afkambi oo badan ayuu ka badbaaday, waxaana ugu weynaa dagaalkii ku caan baxay khanaasiirta ama doofaarada oo ahaa dagaalkii Mareykanku ay ku weerareen Cuba oo laga soo abaabulay dad reer Cuba ah oo ku nool Mareykanka. Waxaa lagu jabiyay Mareykanka dagaalkaas, waxaana ciidamada Castro ku soo qabqabteen maxaabiis kor u dhaafaysa 1,000 maxaabiis. Markaasi kadibna waxaa dhacday in gantaalaha xambaarsan nukliyeerka ee Ruushka in lagu rakibay Cuba, arrinkaas oo khalkhal geliyay Mareykanka. Hase yeeshee markii dambe Mareykanka iyo Ruushku waxa ay ku heshiiyeen in aan mar dambe Mareykanku soo weerarin Cuba, taasina waxa ay keentay in Cuba aan la soo weerarin mar dambe. Ruushku inuu gantaalaha ka qaado isaguna sidoo kale Cuba. Arrintaas ayaa Cuba ka dhigtay mid aamin ah, hase yeeshee aan xidhiidh la lahayn Mareykanka. Markii uu burburay dalkii midooda Soofiyeetiga 1991-kii ayaa la filayay in uu saameyn doono burburkaasi Cuba. Hase yeeshee way ka badbaaday Cuba, oo waxay Cuba noqotay dalka keliya ee shuuciga ah ee ka jira galbeedka koonfurta Mareykanka. Fidel Castro kumanaan ciidana ayuu u diray dalalka Angola iyo Ethiopia si ay u caawiyaan talisyadii shuuciga ahaa ee ka talin jiray dalalkaas 1977-yadii ilaa 80-meeyadii. Waxa uu ahaa Castro nin hogaamiye ah oo waqti dheer dalkiisa iyo dadkiisaba u soo shaqeeyey aadna ay u jeclaayeen, wuxuuna gaarsiiyey Cuba horumar weyn xagga caafimaadka iyo aqoontaba. Waxaa Mareykanku Cuba saaray cunaqabateyn dhaqaale muddo 10 sano ah, ilaa haddana way saaran tahay. Ugu dambeyntii November 25-keedii 2016-kii ayuu dhintay Fidel Castro.